waxaana wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno taariikhda ay leedahay degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay waxaana taariikhdaasi inoogu warrami doona oo barnaamijka martinoogu ah Maxamed Cabdullaahi Aadan Abwaan Garaar oo kamid ah dhalinyaradii cuslaatay kana tirsanaa dadkii fanka u soo baxay ee degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay marka hore ku soo dhaw Abwaan Maxamed waa ku soo dhawahay Diinsoor waa degmooyinkii qadiimiga ahaa oo ka tirsanaa gobolka Baay markii jubbada sare la dhihi jirayna lixdii degmo ee jubbada sare ay ku jirtay wax walba waa ku tartami jireen mar waxay ahayd goboleysiga jiray qabiil ma jirin marka waxa waaye degmada oo ugu firfircoon degmooyinka ayaan ka mid ahayn anagii baarela tartami jirnay meelaha aan kaga badin jirnay waxay sida fanko kaleeta kubadda cagta waa cad iyo madow oo mar waa laga badinaya mar waa badinaysa ciyaartooy saaseed laakiin dhinaca fanka ayaan kaga badin jirnay fanaaniin Diinsoor waxay lahayd oo heer qaran مثلا tusaalaha markaan soo qaato fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar oo gurigiisa aad aragteen uu ku dhashay dugsiga uu wax ku bartay aad soo aragteen iskoolkii uu dhigan jiray aad soo aragteen at least wuxuu u dambeeyay in uu ku biiro ciidamada qalabka sida baydhabo ayuu tagay taarwo irtiibo ahaa kadib Xasan meesh ayuu heesaha ka bilaabay heesta kuwaad oo uu ku galay marka baydhabo markuu joogay hotel baararka baydhabo wuxuu ku tuugi jiray heesa sida shaliidee shibley haade heestan uu tiyaatar ku geli doono iyo birdihii ku yidhi baydhabo iyo heesa badan oo noocaas ah ayuu qaadi jiray laakiin markii oo uu tiyaatarka geliyay heesaha hirgalay uu geliyay waxaan u maleeyay 71 inay ahayd wuxuu ku galay heesta la yiraahdo hanaanka haboonay nafteedan kigsi baad ku noqotay waxaa sameeyay abwaan dhintay ilaaha u naxariista Maxamed Cumar Nuur dhihi jiray laxanka waxaa saaray isna waa dhintay ilaaha u naxariista Sahal Macallim Ciise abwaan Sahal Macallim Ciise afka arlaada marka Xasan habeenkii waxaan u maleeyaa Axmed Cali Askar inuu ka ahaa daadiyaha barnaamijka tiyaatarka waxay gaartay heer uu yiraahdo qayla kama dheere suuga 4 jeer lagu soo celiyo heesta waaga markuu bariyayna raadi Muqdisho nusku saaci ma qaan soo gali jiray wuxuu noqday heeskii ugu horeeyay idaacada kadib la soo saaray Xasan Hareedi Muqdisho isla markiina waxa loo qaatay hobalada waa bari baydhabo waxaa ka dhisneed koox culus ilaahay u naxariistay ragii waa dhinteen Cabdi Sheekh Joo ayaa kamid ah hees uu sameeyay Xasan Aadan oo qaadiyo heestan ilaa 1973 sanadkii ahaa bishiisii 8 heestan ninkii sameeyay Cabdi Sheekh Joo dhihi jiray nin kale oo aan xasuusto oo dhiyay Cabdi Naale oo mujaajilada iyo jiritaanka iyo waxa isku fiicnaa marka uu koox weyn baheed marka kooxdii markii Xasan uu baxay way kala daatay Xasan wuxuu noqday xidig weyn oo ka soo baxay gobolada waa bari dhaxay waxaan sahamayga marka loo eego Xasan uu qaaday sahamayga waxa Diinsoor heesan ku jiraan heeso waa ku jiraan heesii sortamayda waxa u badan Sahal Macallim Ciise qisadan huburo dhan Sahal Macallim Ciise ayaa sameeyay wixii shiliida shibley haade aan ahayn oo Sahal uu sameeyay inta kale waxay ku jiraan qisada huburo markii qisadaas uu qaaday mar hal hees kaliya ayaa loo dhiibay Sheeraan Shidaad marka sidii la rabay uma qaadin Sahal maalintaas ka dhaartay yiri waxaan Xasan ahayn heesaygi ma qaadi doono marka Xasan heesaas ayuu u badnaa raaxweynta marka laakiin hees waxaa jirtay weerar doow yiraahdo qisadii oo huburo socotay silsiladii Sahal u socotay ayaa waxa ugu dambeysay heestii ahayd iidow huburo islaantaya ani haweydiye hajuufto injigne irtiya saarade huburo islaantaya ani haweydiye unigidi ay tamaan warsho oofteeg ma mar raasa soo ku maqan
ayaa la sameeyey heestan weerar udooyo heesta iridhiimo idana heesta iridhiimo waxay jawaab u tahay weerar udooyo ilaa huro waa la helay dooyay joogtaa quraanaa la saaray in la ogol yahay waxaad ku dareemaysaa iidow dooshay bileesh mahayne suurad ee koy waldeya ayaa ku jirta heesta marka heestaas ay jawaab u haysay awal wuxuu dhihi jiray huro waa la weysay ayuu dhihi jiray laakiin markan dambe iridhiimo wuxuu leeyahay huro seedoba ma ere ilaahay ilaalay keen saar way marka heestaas waa la sameeyey hees kale oo qisada huro aan ku jirin oo xasan uu qaaday boolacadii la yiraahdo oo ujeedooyin badan iska lahayd ayaa ku jirta oo uu sameeyey abwaan weyn oo ilaahay u naxariistay waa dhintay mukhtaar maxamed yarow la yiraahdo sameeyey ayaa jira marka heesaas ayuu u badnaa xasan marka waxaa waaye wuxuu ahaa xidigii diinsoor ka soo baxay Soomaaliya oo dhan u soo baxay marka la yiraahdo maalin cawka uu wareysanayay wuxuu yiri heesahaaga badan haddii maanta la yiraahdo waa la daadinayaa xasan oo ka soo reeban la daadiyay markaasuu yiri waxaan ka soo reeban lahaa hees asagii Aamina Cabdullaahi ay qaadaan ay leedahay heestu waxay ahayd markay dani ku haysaa reerkii ka dulguuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadku kala ogaataa macnaha waxay ka soo bilaabaysaa daan bari adoo yaal irkoo doole ka onkoday beeshuna kolba saa u baxaysa adiguna awrta dabarli labadaadi aardile intay ka inta door awrta dabarli intay kaaga daadageen labadaadi aardile dusha waxaad ka rartana kulay tahay dameer heen reerkii ka dulguuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaad dadku kala ogaataan kulli waa gelin doona hadii Ilaahay yiraahdo marka heestaasaan ugu jecelahay buu yiri anigu lafteed waa la yaabay waxa way hees daciif ah laakiin ujeedada ay ku dhisan tahay ayaa aad u weyn ma kasay